madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayada ka dhowaan kasoo yiri madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ku saabsanaa gooni istaaga soomaaliland. haddii aynu kusoo laabanno gobollada dhexe ee soomaaliyana gobolka hiiraan deegaana ka tirsan maanta waxaa dibqabadsiya al-shabaab, waxaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaabka ay u dhacday dhacdadaas. wararka naga soo gaaraya deegaanka ceeljiqow oo ka mid a deegaanada wastiga degmada maxaasi gobolka hiiraan ayaa waxay sheegayaan in xubno ka tirsan al-shabaab ay halkaas ay gubeen deegaanadii ku yiilay, waxaana halkaasi ka barakacay dadkii deegaanka halkaasi deganaa. dagaalamayaasha al-shabaab ayaa waxaa la xaqiijiyay in qaraxyo ay ku xireen ceel biyoodka halkaas ku yiilay, islamarkaana ay gubeen deegaanada halkaas ku yiilay oo dadka deegaanka ay deganaayeen. wararka soo baxaya waxay sheegayaan in al-shabaab intay safalkan fulin ka hor dadka deegaanka ay la hadleen, islamarkaana ay ku amreen inay goobta isaga baxaan, kadibna ay gubeen ceel biyooda iyo sidoo kale deegaanadaasi dhismiya ku yiilay. gudoomiyaha xisbiga dalis cabdiraxmaan xuseen cadde oo la hadlay airtin ayaa waxau ka hadlay dhibaatooyin ka tagan gobolka hiiraan, wuxuuna dowladda federaalk soomaaliya ugu baaqay inay kaashadaan dadka deegaanka islamarkaana laga takhaluso al-shabaab, sida uu sheegay. inta dhimata ilaha u naxariisto, inta dhaawac ilaa ha bogsiiyo, sabar iyo imaan ummadda soomaaliyeed. in dhowaalaba dalka o dhan way ka socotay, khaasatan hiiraan iyo galgaduud, nimankan maaragtay shabaab inay ceelashii gubayaan, guryihii gubayaan, dumarkii caruurtii dilayaan, xoolihii dhacayaan, intaas waxaa dheer in meel kasta ay miinayaan oo miinadii xoolihii la kacayso, dadkii la kacayso, marka waa dilwaqareed ay guud ahaan dalka ay ka wadaan. kacdoonka gobolka hiiraan ka bilowday iyo galgaduudna wuxuu wadada u xaarayaa in nimankan insha allahu ayaga lasoo afjaro, aysan sii jiri karin. ma jirto sabab loo wada joogi karo, ma jirto sabab loo wada noolaan karo. nin maaragtay waalidkaa dilaya, xaaskaadi dilaya, caruurtaadi dilaya, ummaddu biyihii ku noolaan lahayd maaragtay ceelashii iyo meel kasta baabinaya. marka tuuladan hadda saakay ayay gubeen guryahoodii, ceelashoodii, oo tuulo maxaa soo hoos timaada. sidoo kaleeto galgaduudna dhibaatadaas bay ku hayaan. marka shacabka aad buu u kacay. xildhibaanaha hogaaminaya dowladda federaalkahu waxaan ku bogaadinayaa hadda inay usoo jeesatay inay maaragtay nimankaas ay bacsato, shacabkana ay garab siiso. shacabkana maaragtay hadda nabadoonay dileen, intay u yeereen xataa martigelin ma lahan, nabadoonay ugu yeereen magaalada beledweyne oo boq kusii socday ayay wadaday soo marayeen meelo u dhigeen. waxay ku tusinaysaa nimankan cid ay reebaan ma jirto, ciday maanta aysan dhibaato aysan ku haynin caawa ku socdaan ama brito. marka waxaa loo baahan yahay shacabka soomaaliyeed oo dhan inay kacaan oo nimankan maalmo iyo asbuuc lagu soo gabagabeeyo. qayba ka mid a gobolka hiiraan muddooyinka lasoo dhaafay waxaa ka soconayay kacdoon shacab oo dadka deegaanka isku abuleen, kuwaasoo kaashanaya ciidanka dowladda federaalk soomaaliya, wuxuuna ku baahay kacdoonkaasi qayba ka mid a deegaanada maamulka galmudug.